bismillaahi raxmaani raxiim kusoo dhawaada dhegeystayaal warka saacadlaha idaacadda FSK ee magaalada Hamburg. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baaqday shir madaxeedka Carabta iyo Afrika ee ka furmaya dalka Kuwait iyadoo uu shirkaasi ka qayb galayo gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari sida ay sheegayaan wararka lagu kalsoonaan karo oo ay helayso idaacadda FSK. madaxweynaha ayaa ka qaybgalka shirkaasi uga baaqday arrimaha khilaafka isaga iyo ra'iisul wasaaraha u dhaxeeya taasi ayaana sabab u noqotay inuu ka baaqdo shirkaasi. wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka ayaa maanta lagu wadaa inay u ambabaxaan dalka Kuwait iyadoo ay uga sii horeyso wasiiradda arrimaha dibadda Soomaaliya Fuusiyo Yuusuf Xaaji Aadan. dhanka kale ururka ahlu sunna gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan xalinta khilaafka ka dhex taagan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Cabdi Shirdoon. gudoomiyaha golaha fulinta ee ururka ahlu sunna Sheekh Cabdirasaaq Mire Al-Ashcari oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in khilaaf uusan lahayn faa'iido sidaasi awgeedna ay habboon tahay in xilligan la xaliyo xiisadaha ka dhex taagan madaxweynaha iyo Saaciid. Al-Ashcari ayaa tilmaamay dhibaatada uu leeyahay khilaaf soo kala dhaxgala hoggaanka sare ee dalka Soomaaliya waxa uuna sheegay in taasi ay niyad u keenayso ummadda Soomaaliyeed oo iminka hadda dareemaysa xoogaa yaro dowladnimo. waxaa maalintii labaad magaalada Garowe ee gobolka Nugaal xilli daqiiqada u dhaxeeyeen ka degay diyaarado laba ah oo ay kala leeyihiin dowladaha Itoobiya iyo dowladda Djibouti kuwaas oo gargaar u waday maamulka Puntland oo deegaano badan oo hoostaga ay roobab dabayl ah waday ay musiibooyin ka geysteen. waxaa la sheegayaa in diyaaradihii maanta ay wadeen gargaar isugu jiray raashin, dawo iyo tindooyin kuwaas oo dhammaan noqonaya agab loo baahnaa maadaama dad badan ay dhibaato u qabeen gaar ahaan dadkii ku waxyeeloobay duufaantii dabaylaha watay. in ka badan 140 ruux ayaa waxa ay ku geeriyoodeen duufaanta ku dhufatay xeebaha Puntland iyada oo qoysas badanna ku xoolo beeleen inkasta oo wali howlaha gargaarku ay gaabis yihiin. dowladaha Imaaraadka Carabta ayaa maanta dowladda federaalka Soomaaliya soo gaarsiisay deeq military oo isugu jirta gawaari ciidan iyo gawaarida madaxda gaar ahaan kuwa aanan xabada karin. gawaarida ciidanka ayaa gaaraya ilaa 10 gaari gaar ahaan kuwa loo yaqaano Cabdibilaha. sidoo kale deeqda ka timid Imaaraadka ayaa waxaa ku jira 5 gaari oo ah kuwa aanan xabada karin oo loogu talagalay madaxda dowladda. sidoo kale waxaa ku jira 2 gaari oo kuwa dabdamiska iyo 5,000 oo dareeska ciidamada loogu talagalay. gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cabdi Faarax Laqanyo oo isbuucyadii la soo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan isagoo Muqdisho u jooga howlo shaqo. gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ku soo dhameeyay maamulka heer degmo, heer gobol, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, ururka dhalinyarada iyo kan haweenka kuwa oo si diiran u soo dhaweeyay gudoomiyaha. waxaana ay dadku ruxayeen caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. warka saacadlaha oo aad kala socoteen dhegeystayaal idaacadda FSK ee magaalada Hamburg oo idila socodsiinaya anigoo Mahad Xarako waa naga intaa. meel walba oo aad joogto kala soco idaacadda FSK mowjada FM 93 megahertz.